wafdigan ka socday beesha caalamka waxaa hormuud ka ahaa ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master James Zwam waxaana qayb ka ah wafdigiisa madax ka socota midowga Yurub midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya waxaana ku qaabilay aqalka madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland Dr. Cabdullaahi Dani ku-xigeenkiisa Ahmed Ismaan ilmu crash iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada madaxweynaha Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysay hal qof hal cod xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sida amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo sidii xal waar loo gaari lahaa doorashada dalka madaxweynaha Puntland Dr. Cabdullaahi Dani ayaana tilmaamay in kulankaani ku soo aaday waqti Puntland ay gashay marxalad doorasho taariikhi ah runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku soo aaday waqti ku haboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo hawlo kale oo muhiim u ah horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba sidoo kale xaaladda Soomaaliya doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan ka yeelanay Master James Zwam ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa dadka reer Puntland dawladda iyo shacabka ugu hambaliyay hirgalka nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland oo maanta ololihii urur siyaasadeed ka bilowday degmooyinka Qardho Ayl iyo Ufayn 25 Oktoobar ee sanadkanina ay ka dhici doonto doorasho hal qof hal cod ah. The first phase of the local elections in Ayl, Ufayn and Qardho is just 4 weeks away on 25 October. We commend the TPEC, the government and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution. Madaxweyne Dani ayaa dhanka kala bogaadiyay mashaariicda ka qabsoontay deegaanada Puntland ee hirgeliyeen hay'adaha qaramada midoobay ee beesha caalamka ee ka howlgala deegaanada Puntland oo uu tilmaamay inay qabteen wax la taaban karo hay'adaha iyo ururada deeqda bixiya ee waliba ugu horeysay EUda iyo wadamada Sweden iyo ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay'adaha UN-ka ee halka howlgala intaba runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay sidoo kale waxaan aad xoog oo saarnay sidii xal looga gaari lahaa sidii u qabsoomi lahayd doorasho Yusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garowe